maalin buu nabigeenu alayhi salaatu wasalaam miskiidku soo galay wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaadii dhexdeedana ku ducaysanaya uu istaagay nabigu markaa ducadii buu dhageystay waa duca cajiib ah duco boqolkii 9 waa ilaahay ammaantiisa yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaliduhu addunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir yaa man yaclamu mathaqiila aljibaal ilaa aakhirkeyga markaa buu nabigu yidhi Abu Muusa al-Ashcari buu u yeedhay wuxuu ku yidhi ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi markaa baa loo yeedhay ninkii nabigaa ku doonayana marxaba markaa buu nabigu sal alla alay wasalam hanimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nabigu ninkii gacanta kaga riday nin baahan oo faqiir oo reer baadiye ah oo kuus lacag loo dhiibay ka warrama saasuu u qallibay uu farxay markaa buu nabigu ku yidhi lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi markaasuu yidhi haa maxaad u malay inaan kuu siiyey dee tolnimaad ii siisay buu yidhi markaa buu nabigu ku yidhi waa runta raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiye laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala allah sidaad haddeertoon ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi sidaad ilaahay u baryaysay sidaad ilaahay u ammaanaysay waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka ilaahay ku xidhaan markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socota uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam dana uu siiyey tacalluqa ilaahay dadku ay leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne lacagtu agtiisa kuma weyno xataa si fii siirati cumar waxaa ku taalla hanimadii ayuu maalin maalmaha ka mida cumar dul fadhiistay markaasuu u qaybinaya saxaabada markaasuu arkay nin yaroo gacan go-an markaasuu yidhi gacantan maxaa kaa gooyay buu yidhi wuxuu yidhi qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan la ii geystay buu yidhi ku dhaawacmay markaasuu lacagtii buu cumar soo qaaday kun buu siiyey kun kale ugu daray haddana markaasuu cumar u qaybiyaa isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanayaa markaasuu cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad mar alle markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa kun kalu haddana siiyaa markaasuu cumar haddana u qaybiyaa markaabuu haddana isha ku dhifta halka yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay markaabuu kun kala qaado uu tiriyaa uu siiyaa mar dambu cumar markaa uu waaya ki yaraa markaasaa lagu yidhi cumar baa war ninkii meesha joogay meye waxaa la yidhi xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii wallaahi baan ku dhaartay buri cumar binu khadaab hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo ishaydu mar walba naburkaa diinta ilaahay loogu dhaawacay ishaydu ku dhici lahayd xoolaha halkaa ayaa la isagaa ku dhammayn lahaa buuri manin ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeyga iyo koryeelkeyga iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuri anigu may wallahi waan ku bixin lahaa buuri wax meesha yaallo dhanba